KNN. Waa maalintii Sabtiga taariikhduna ay ku beegantahay 16ka Oktoobar sanadka 2022. Waa maalinta 289aad ee sanadka waxana sanadka ka harsan 76 cisha hadii Allah uu dal raali ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah maanta oo kale sanadkii 2010kii banaanbaxyo lagu taageerayay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee waqtigaasi haddana ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Maanta oo kale sanadkii 2016kii dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerar lagu dilay wasiirka hore ee difaaca xukuumadii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Muxyiddiin Maxamed Xaaji Ibraahim oo ku dhintay qarax loogu xiray gaarigiisa. Maanta oo kale sanadkii 1780kii duufaan xoogan oo muddo 6 maalina garaacaysay qaybo ka mid ah dalka Mareykanka ayaa waxa ku dhintay in ka badan 20,000 oo ruux. Maanta oo kale sanadkii 1911kii ra'iisul wasaaraha ugu horeeyay ee dalka Pakistan ayaa shirqool lagu dilay. Maanta oo kale sanadkii 1996kii 84 ciyaarto iyo taageerayaal gaaraya 180 ruux ayaa ku dhaawacmay isku dhac ka dhacay magaalada Guatemala. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1993 General Umar Hassan al-Bashir ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynaha dalkaasi Suudaan. Waa taa dhegeystayaal, gudaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa nagaynta.